الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دعوة ديالكو سو دوادا برنامج كي دنيا مسلم كاو تضبط كي بعد كدعوتان في فيجا عالمي سوميوس برنامج كا دنيا مسلم كاو برنامج اسبوع لا ومركز يعني اسبوع والباكو يقنو حال ضها كجرا دلك عالم الاسلامي وحالنا كقرن كرتا برنامج كا مجلي سواء برنامج كا دنيا مسلم كا برنامج كا على باو حاي نقل قيب قلا استاذ عبد الله الشيخ محمود قروينه oo isbuucaan sidoo kale isaga naga qayb galaya soo abdullahi inta aan mowduuca barnaamijka mujtamaa Soomaaliyeed ee barnaamijka daawanayaan ugu dirin marka hore ku soo dhawow barnaamijka dunida muslimka ee todobaadkan aad u mahsantahay adii dhamaan howlwadeenada ee TV ga Soomaas waatay in daawadayaan barnaamijka dunida muslimka isbuucaan waxaanu ku eegaynaa in isbuucii la soo dhaafay magaalada Kuala Lumpur ee dalka Malaysia waxa ka dhacay shir ay isugu yimaadeen qaar ka mid ah wadamada caalamka Islaamka, gaar ahaan wadamada ugu xoogga badan oo u baahan iyo dhaqaale ahaanba aad u sarreeya. Wadamada si waxay ka shirayeen shir markaasi ay iyagu isbahaysi ku sameysanayeen. Wadamada shirkaasi qayb galay amaba markaasi diyaarinayay waxaa ka mid ah dalka Turkiga, dalka Malaysia, Indonesia, Iran iyo dalka Pakistan sida qorshuhu u ahaa. ولو دلك باكستان مركز دنبه ويسا شركة كغيب قليل مدح ديسا شركة سيوحا ويميد بيش الساقالات مقالة نيويورك شركية قرمة ميدوبية كده عيا يوحا سكو أركي سدح ودن وقامية شوضة ودمد إسلام كاميدا مدن رجب طيب أردوغان أو أحمد حوينة دلك تركيغا إيو ريز الوزارة دلك ماليزيا مدن مهاتير محمد إيو مدن عمران قان رئيس وزارها دارك باكستان شر أيشان أما ولا تشي أيشان أيه وحكا صوب عي إن مركز مجال هذا كوالا لامبور أي قبطان شر أي إسبهي سوكس ما يسنيان قار كاملة ودملا عالم كإسلام كا هذا بعد شر كاسي وح أسبوع إلا صار ضعفي لو جب جبي مجال هذا كوالا لامبور أسبوع عنا برانش كدولة مسلم كوحين كوئي جدنا شر كاسي وح يبي كصوب عي يا عقبال هي مركز شر كورستاجي برنامج كأنه كده هم با موضوع عسيعي يعني كويس جدنا. يعني سؤال عبد الله شو هم قرينه حنفلا يا إن يعني موضوع عن أداء ولا سعوتي شركاسي يو سنة وحدة عين. سلا سيعمل. أنت بدن شركاس وحيه يين إن ده دمان هجامياش سياسيين تود مذا إسلام كا يود مذا كلا إسلام كا هن سدا إسرائيل يود مذا كلا دريما إروش شركة سامين كويا لندن يود كشين هن قديس أو ده هاي شركة أمو سامين كو كويا شا واتاي أن وحبي أنا وركن بدارين أن جد قلنا موضوع عبر المشكلة أستاذ عبد الله الشيخ محمود قلوينا وأقويان سوماليات أن الدرجة مستر كحرير كعالمي كهيستر أن aqoonyahana siyaasi Soomaaliyeed barnaamijka dunida muslimka alaab oo ku martiqaadna isagoo markaasi aan aragnay in uu la socdo umuraha islaamka isbedbedelka dhacay shirkan si gooni ah ayuu isha ugu hayay isaga ayaan su'aasha ugu horeeyay weydiinaya in waxaan jeclahay ustaad abdullahi marka hore inaan ku weydiiyo in annaga iyo mujtamaaca si aan u baranno muxuu ahaa kulankii ka dhacay Kuala Lumpur in waa mahadsantahay mar kale qimadii Kuala Lumpur horto sida hore sheegtay waxay ku bilaabatay markii hore is arkeen madaxweynaha Turkiga Erdogan iyo Imran Khan oo Pakistan iyo ra'iisul wasaaraha Mahathir Mohamed oo isku arkay runtii shirkii qaramada midoobay ee September ka dhacay shirkii qaramada midoobay September dhacay marka waxa isla soo qaadeen in si ay muhiim u tahay in la qabto shir wadamada islaamka ku cududa leh sida Pakistan oo la sheegay inay tahay wadanka kaliya islaama ay nugu yar heesto oo difaaceedu culus yahay sirdoon ahaana aad u sareeyo oo sirdoon sirdoonkeeda uu ku jiro sirdoomada ugu qatarsan adduunka Turkiga oo bariyahan aad u soo xoogaysanay dhaqaale ahaan wadanka todobaad ee ugu dhaqaalaha badan ah runtii iyo wadankan kale Malaysia oo asigana ra'iisul wasaarihii muqaddaramka ahay dib u soo doortay u soo laabtay oo asina laga la diray dib u socodkii dadkii dib u celinay wadanka oo musuqmaasuqii la diray oo asina dhaqaale ahaan aad u sareeyay waa saddex wadan oo runtii la dhigi karo waxay laf dhabar u noqon karaan wadamada islaamka waliba kuwa sunnada ah
suniinta ah marka waxay isla qaateen in la qabto qiimadaas si arrimaha taagan ee xaaladaha Falastiin ay kamid tahay jayna nimankan ay wax gaarsiinayso oo islaamka ah oo baryahan laga hadlayay Turkmenistaanka ah Turkuga ay kamid ku jiraan ruhingadii naftarkeeda la iloobay dib loo soo xusuusto haa marka waxyaabahaas oo dhan ay ku saleynayeen ee wadamada islaamka qaar in lagu hayo muqaadacaad ama sections ama cunqabateyno dhaqaale si waxaas loogu gudbay in marka ay muhiim tahay in maadaama culaysyada wadamada islaamka ay soo badan weeyiin ila shirkaas la iska qabta ay muhiim tahay ay runtii ku shireen shirkana xoogaha waxaa marka kasoo qayb galay shan wadana la wacay Indonesia oo markii hore la rajaynayay shirka hadda dadkii oo aadka active ku ahay ku jirin oo heer sare kagama soo qayb galin laakiin shirka waxaa la wacay runtii qadar oo wadanka kaliya carabta ay ku jira ahay Turkiga Pakistan Iran iyo wadanka Malaysia oo qabanaya shantaas ay ahaayeen runtii wadanka Pakistan oo runtii ku jira qaban qaabiyaha shirka markii hore dadkii soo jeediyay oo gadaalka riicay oo ku jira Imran Khan haddana markii dambe sida gadaal aan ku ogaan doono shirka runtii kama uusan qayb galin waa usuurta gal weysay ilo tago laakiin shirka intaas oo runtii shantaas wadana runtii la wacay marka shirka wuxuu ku saabsanaa horta lama qaybin waxa oo ajenda ah ajenda shirka markii la qabanayo ajendooyinka iyo waa la soo diraa ama waa la qaybiyaa marka lama qaybin ajendooyinka laakiin waxa la iska garanayaa inta hadda ku sheegayo in loo hadli doono oo xaaladaha culus ee wadamada islaamka ay marayaan xaaladihii dambe ay ku soo kordhay oo ruhingadi ee Myanmar iyo wadanka jayna dadka culays ku heeso iyo arrimaha Falastiin iyo muqaadacaadkan ama culaysadan saaran wadamada islaamka qaarkood in loogu hadlo runtii saasaa la iska dareemayaa laakiin wax ajenda ah oo shirka markii hore la qaybiyay waa loogu hadlaa la yiri ma jiro maadaama shirkan uu wadamada kasoo qayb galay markii loo fiiriyo wadamada caalamka islaamka ay aad u tiro yar yihiin arrimaha looga hadlana aad tiray ma ahayn ajendooyin la ogaa oo lasoo bandhigay ay ahaayeen waa wax oo si hoose markaas loo waday maxaa ka soo baxay oo natiijo ah shirka Kuala Lumpur ee isbuucii la soo dhaafay soo gabagabeeyey sida la sheegay waxaa ka soo baxay horta bayaan rasmi ah oo qoran oo loo qeybiyey saxaafadda ma jiro laakiin waxaa akhriyay dadkii madaxda qabanqaabiyaasha ahay mid ka tirsan akhriyay horta waxaa la isku afgartay in si guud loo sameysto taxaluf oo in wadamadaas ay isku xirmaan shirka kasoo qayb galay in wadamada qadar kamid tahay waxay soo jeediyeen oo ka shaqeynayaan in hal lacag oo maxalli ah wadamada islaamka leeyihiin la sameeyo si loogu badbaado cunqabateynadan dee wadamadan kale ay soo saarayaan lacagtaas runtii waxay soo jeediyeen inay lacag dahab tahay dinaar ee dinaar ay dinaara loo bixiyey ay soo jeediyeen runtii lama dhihi karo boqolkiiba boqol waa la isku waafaqay laakiin wixii meesha laga sheegay ee runtii ku jirtay arrimaha Falastiin si guud sida wadamada islaamka isee haysto markii si walba lagu soo qaado shirka jaamacadda carabta iyo shirka wadamada islaamka oo kale ayada si guud waa loogu hadlay wadamada dhibaatooyinka ay ku jiraan Yemen oo kale waa la guud maray Liibiya naftarkeeda madaxweyne Erdogan iyo waa ka hadleen laakiin wadamo badan oo aan laga hadlin oo culays ay ka jiraan ayaa jiray Soomaaliya oo kala kamid ah laguma soo qaadan shirkii wadamada islaamka kale waa lagu soo qaadi jiray marka intaasaa uu kasoo baxday laakiin wax kama dambeys oo la dhihi karo waxaana lagu wada heshiiyey muwaafaqad lagu noqdo malaha laakiin soo jeedinadaas oo kale dadkii wixii ka dhex guuxay wadamada islaamka qaarkood meesha waa lagu soo qaaday waa garanay shirkan nuucu uu yahay iyo wixii kasoo baxay waan fahmay ustaad abdullahi shirkan isleedahay aan soo lama oran karo wuu ka hor imaanayaa ama wuu mucaaradayaa golaha iskaashiga islaamka ee jiray ama munadama tacaawun islaami ee jiray oo ah golo jiro oo dowladaha islaamka oo dhan ay ku midaysan yihiin waxqabadkiisa iyo wax soo saarkiisa habeel hataa laakiin waa madalad midayso caalamka islaamka oo dhan soo lama oran kara maadaama madaladaas ay jirto haddii wadamay kooban ay go-aan ku gaareen in ay ka dhex aasaasaan isbahaysi ama waxyaabo kale runtii cabduqaadir waxaan rabaa inaan dib ku xusuusiyo
berigii u dambeeyey inuu jiro oo khilaafaad kasoo bilowday khaliijka oo wadamada carabta u dhexeeyey oo heer khaliij kasoo bilowday kadib heer jaamac duwal carab gaaray kadibna heer munadabada taagan hadda wadamada islaamka oo wadamada hadda taxaaluf iska ah sida turkiga iyo qatar iyo waa jiraan iyo iiraan oo mar walba adig jaanib ah laakiin nimankan la raacin karo la dhihi karo aada uguma fogo iyo wadamadii kale oo imaaraadka sacuudiga iyo masar iyo wadamadii kaleo lamid ahay runtii waxaa la dhihi karaa waxay muujisay khilaafaadka u dhexeeyo wadamada islaamka oo markii hore hal munadamo ku mideysnay waxay kaloo muujinaysaa in shirkan xoogaha qimada sidii xoog ahaan loo malaynayay aysan u dhicin oo wadamo badan ay ka maqnaayeen walow ay sheegeen gadaal dambe in loogu soo dari doono ninkan cuseymiin xogayaha guud amiin caamka oo ururka wadamada islaamka munadamada islaamka oo sky runtii news la hadlayay wuxuu sheegay in shirkan oo kale inuu adduunka ka dhaco wax horey loo arki jiray aysan ahayn oo cusub oo ajendayaashan leh oo lalaga hadlo laakiin un ay ku fiicneyd in wadamada munadamada lasoo dhex mariyo wixii oo go-aan loogu gaarayo ama loogu hadlayo dhibaatooyinka ama xaaladaha lasoo gudboonaada wadamada islaamka in munadamada ila mariyo ay sax ahayd laakiin arintan aysan wax ay horey u arkeen aysan ahayn lagana roonaa runtii ilsaas la yeelo oo shir laga gara furo munadamada iyadoo munadamada inta ajendooyin loosoo gudbiyo kadib sidoo sheegay ay akhbari kartay kadib markii codeyn la qaado marka runtii waa saas munadamada waxay ku tahay runtii howlahay waday culeyso laakiin madaxweynaha turkiga iyo mahatiir waxay sheegeen inay shirkan ugu maarmi waayeen inay munadamada markii horeba ku guuldareystay in si loo jeedo oo xaqiiqa ay wax ugu qabata arrimaha falastiin iyo arrimihii kale oo xaaladihii ka jiray wadamada islaamka oo keliya cambaareena ay kusoo koobmi jireen saasay runtii ay sheegeen inay khasabtay in shirkan iyo waxaan la furo laakiin waa run oo shirkii munadamada wuxuu ku noqon karaa shir kale oo laakiin ra-iisul wasaare mahatiir wuxuu sheegay in ay ahayn inay munadamada ku bedelanayaan qimadan inaysan munadamada badiil u ahayn ay munadamada weli ka tirsan yihiin laakiin qimadan sidaan goonida maadaama la qaban waayo waxyaabihii munadamada horyaala inay si gooni u qabsadaan marka waa sidaas waxaa runtii kuu muuqda shirkan dulduleelo oo ah munadamada waxay haysaa 50 wadan oo islaam ah marka afrikaan leh carab leh wadamadan kale oo xoogga leh pakistan iyo turkiya ay ku jiraan oo carab ahayn marka intiiba waxaa muuqato hal wadan oo carab ah iyo 4 wadan oo kale oo aan carab ahayn ila casuumay oo saddex midi oo aan carab ahayn weliba ay sii baaqatay oo saddex wadan ay kasoo qeyb gashaa carab ahayn iyo hal wadan oo carab ah afrikaankana waxba aan laga hayn taasoo runtii muujinaysa si shirkan naftirkiisa gelinayso dulduleel in aada loogu faa'iidaysan karo waa tahay aan kasoo gudubno shirkan waxaa jiray wadamo ku casuuna oo aan imaanin bal wadamadaas aan imaanin ee ku casuunna waa kuwe maxay tahaysa sababta ay uga baaqdeen shirkan runtii wadamo soo sheegay ra-iisul wasaare mahatiir wuxuu la xiriiray ama dacwo u diray ama invitation boqor salmaan marka boqorka sacuudi carabiya boqorka sacuudi carabiga marka wuxuu ku cududdaartay inuu asiga uu ka warqabay ama ogaay wixii wadamada islaamka quseeyo oo looga hadlayo inay munadabada ilay ahayd ilay iida qabato oo ay soo qabanqaabiso oo xafiiskeedana uu yahay jiddo laakiin shirkan maadaama ay munadamada aysan qabanqaabinayn asiga uusan waxba ka ogeyn munaasabna ay la ahayn inuu kasoo qeyb galo cududdaarkaasuu runtii soo gudbiyey dowladda pakistan oo markii hore la sheegay inay shirkan qabanqaabiyayaashiisa ku jirtay runtii ma kasoo qeyb gelin waxaana sababay inay kasoo qeyb geli weyso oo shirka ka baaqato waa la isku khilaafsan yahay qaara waxay leeyihiin culeysyo wadanka sacuudiga oo taxaaluf la ah taxaaluf dhan walba oo la ah inay ku qasabtay ama bareeshar saartay inay shirka ka qeyb gelin daqiiqadihii u dambeeyey iyadoo la filayo inuu imraan khan tago daqiiqadihii u dambeeyey ayay runtii baaqatay pakistan waxaana loo sababeynaa inay baaqato culeys kaga yimid wadamada sacuudiga iyo wadamada khaliijka oo iyada taxaaluf la ah taasaa runtii sababtay iyo wadanka sacuudiga oo markii horeba dhaliilsanaa in shirkan shir aan munadamada aan aysan qabanqaabin in oo wadamada islaamka oo munadamada aysan qabanqaabin in la qabto dhaliilsanaa labadaas wadana runtii u weyweynaa wadamada baaqday waa tahay sacuudiga
waa wadan caalamul islaami muhiim waa ramis u ah hoggaanna ahaa arrinta boqorka dalka sacuudiga diidmada uu shirkan diiday ma la is dhihi karaa wuxuu ku taagnaa wada saxa maxaa yeelay waxaa la isku ogaa munadama tacaawun islaami ururka iskaashiga islaamka ama ururka islaamka oo wadamada islaam ku midaysan yihin wixii qadiyad islaam looga hadlayo halkaa la geynayaa ma la is dhihi karaa boqorka sacuudiga arrintaas wuu ku saxan yahay horta mowqifkaasna ma laga yaabaa inuu wadamo badan ay la qabaan runtii wax diidaya sharci ahaan ma jiro wadan walba xaq wuxuu u leeyahay inuu wadanka hore wacuuman karo oo shir qaban karo marka ilaa hadda ma jirto wax in wadan wax ku qabanayso waa magacii dowladaha islaamka aad leedahay laakiin wadan waxina wadan badanaa ka maqan hadda shan wadan sheegtay waxa sheegtay Iran iyo qatar waxaa sheegtay turkiga waxaa sheegtay malaysia iyo pakistan oo baaqatay iyo indonesia iyada aan waxba soo shan wadan markaad meel isugu geysato ood caalamka islaamka dhinac ka dhigto oo tiraahda waxaan ka hadlaa qadiyadda caalamka islaamka jirana urur la yiraahdo ururka iskaashiga islaamka oo hore loo sameeyey macna xoogaa miyaysan ahayn arrin aad moodo in la shantan dowladood ama saddexdan dowladood ay dhinac ula boodayaan dowladihii kale laga tegay haddii ay ahaan lahayd matal in la casuumo wadamadii ku jiray munadamada oo dhan waxbay ahaan lahayd marka ma la is dhihi karaa arrintan iyado naftikeeda dowladahan si gooni ah inay rabaan inay u burburiyaan tii wadamada islaamka ay lahaayeen horta khilaafka saa markii hore kuu sheegay waa jiray oo wadamada islaamka u dhexeeyey ama sunniyiin ama shiica kale ahaadaan hadii aad ka cabanaysid caalamka islaamka dhibaatooyin ka jiraan ka hadlaya iiraan ayaa kula fadhiso oo caalamka islaamka dhibaato ka hurinaysa runtii waa soo wada dhinacii inaad dhibaato ka wada aad haddana aad tidaahda xalkiyaan wadaa qofkii dhibaatada sameynayna uu kugu dhex jira runtii waa soo wadaa laakiin wax diidaya sharci ahaan inay wadamada islaamka qaarkood inta isku imaadaan ama kulligooda ay qimo samaystaan ma lahan laakiin sida la ogaay oo munadamada markii hore waxyaabihii loo sameeyey waxaa ka mid a in quwada islaamka sood hal cod ay ku wada hadlaan haddana konton sanoay gaartay konton sano guuradeeda aa la dhigayay mardhow marka horta wax diidaya ma lahan shirkaas ay gooni u qabsan karaan laakiin markii laga soo tago haddana in munadamadiio taagan oo waxyaabihii loo aasaasaba ay asaas u aheyd in culaysyadaas ka jira wadamada islaamka lagu xaliyo in la kor maro xoogaha yar taas xoogaa waxaa u maleysaa cabdiqaadirow inay munadamadii gooni u riixaysa laakiin sharci ahaan wax u diidaya ma lahan sidaa hore u sheegtana wadamo badan oo xoog lahaayo islaamka aa ka maqnaay oo pakistan oo markii hore qabanqaabayaasha ku jirto gadaal dambe isxaab ku samaysay oo ka baxday kuwid garaysay iyo sacuudiga oo runtii isku yaqaano ama isku tiriyay inuu yahay sunniyiinta hogaankooda oo qiblooyinkiina ay ku yaalaan wadamo badan oo xoogi laakiin mid ha iloobin in turkiga naftirkiisa uu yahay wadan saameyn kuleh wadamada islaamka malaysia naftirkeeda ay tahay wadamo saameyn kuleh wadamada islaamka iiraan naftirkeeda shiica ahaato sida hadda sheegtay shan caasimadood naftirkeeda ay iyada wax ka joogta taas naftirkeeda waxay caddaynaya inay saameyn ku leedahay wadamada islaamka laakiin maca lubnaan marka marka waa sax laakiin waxay ku jiraayaana iloobin iyada naftirkeeda iiraan taas waxay ku jirtaa munadamada way ka mid tahay marka waxaan isleeyahay shirkaas horta sharci ahaan ma qaldanayn iloo dhaco laakiin in munadamada la kor maro runtii shirka waxyaabihii laga filayna way gaabisay wadamo badan oo saameyn kuleh hadda yeman ma joogin meesha waa looga hadlayay liibiya lama cazuumin runtii shirka waxyaabaha looga hadlayay waxaa soo gaabiyey in munadamo ahaan aan loo qaban oo wadamo badan ay ka maqan yihiin laakiin sharci ahaan in wadamo badan oo islaamka ama kuwaan islaam ahayn isku tagaan wax diidaya ma laha aan ka gudubno haddii maanta dhaqaale iyo waxyaabo kale ay isugu tegi lahaayeen maba jirta cid maanta isqabsan lahayd haddii malaysia iyo turkiya iyo qatar iyo dowladahan hadda shiray ee shanta ah haddii ay waxa ka hadlayaan shir dhaqaale uu yahay cidna iskuma qabsateen laakiin munadamadii caalamka islaamka wadamadii caalamka islaamka dhibaatooyinkiisaan ka hadlaa shan wadana albaab isku xirayso
adiga afkaaga ka sheegay oo hadda la socotid in xataa ajandiyaasha aan la qiimin waxyaabaha dowladda sacuudiga ay ka biyadiiday waxaa ka mid a sida warbaahinada aan ku arkay ustaa cabdulaahi in ajandaha wax laga geliyo waxaana ka ogaadaa ajandaha looga hadlayo qaybay kaheed waxyaabaha laisku qabtay almuhim waxaan jeclahay in waqtiga ayaanahaya barnaamijka inaan soo gabagabaysano maxaa ay wax ka bedeli kartaa kulanka wax ka bedeli karaa ama isbahaysaha kasoo baxa waxkala dhibaatooyinka ka jira caalamka islaamka kulankii ka dhacay kuwalambuur muxuu ka bedeli karaa ayaad is leedahay su-aashaan waxay daba taalaa su-aashii hore horta waa muhiim in wadamada islaamka qaar ay shiraan ay isku tagaan ay aragtidooda ay mideeyaan ay isla fadhiistaan laakiin muxuu ahay wadamada oo culayska haysta oo meesha ka qayb galay keliya waxaa ku jiray qatar oo sheeganaysa in lagu hayay xisaab iyo iiraan oo iyada naftirkeeda sheeganaysa in wadamo aan islaam ahayn ay ku hayaan cunqabateyn dhaqaale laakiin wadamadii culayska u ahaa dhibaatooyinka ka dhaceen lama casuumin oo runtii ma tegin sida liibiya yeman iyo soomaaliya iyo wadamo kale oo culays haysto wadamo kale oo xataa musiibooyin haystaa jiro oo ka qayb galin culaysa dhaqaale suudaan kama qayb galin oo iyadana ka teeshan ka jiro markay intaasoo dhan la fiiriyo falastiin xataa wafdi rafiicul mustawa lama geynin oo ismaaciil xamaasa ka qayb gashay marka maadaama wadamadii cururka qabay oo culayska haystay aysan meesha tegin runtii cabduqaadir waxaa la isleeyahay shirkan shir horta muhiim u ah oo wadamada saaxiibka goonida ah oo dadka islaamka ay ku baranayeen ah waa yahay laakiin waxyaabihii kasoo baxay wax hadda oo isbedel ma ku keeni kara xaaladahan taagan maadaama ajandayaashii aan lasoo bandhigin laakiin waxyaabihii la rajaynaya in laga hadlo wixii haddii la waayo oo la qaban lahaay lama soo saarin oo hadda wixii tilaabo laga qaadi lahaay muslimiinta rohinga culayska lagu hayo lagama sheegin jayna waxa lagu sameyn lahay meesha lagama soo saarin oo si guud waa jiraa wax la sheegsheega laakiin meesha lagama soo saarin israa'iil wixii laga qaban lahay maadaama xaaladda falastiin ay ku jirtay lama soo saarin waxa keliya ee hadda soo jeedin oo shirkan faa'iidada ah waxa waaye in lasoo jeediyey in la sameeyo lacag maxalli oo wadamada islaamka ay leeyihiin xataa lama soo saarin yemana laga hadlayay in wadahadal loo qabto kooxaha iska soo horjeeda iyo in laga joojiyo iyo in wax laga qabto runtii lama soo saaray markii intaasoo inahaasoo dhan laisku soo duuduubo shirkan faa'iido hadda la taaban karo oo maanta uu leeyahay wadamada dhibkaho haysto ahayn ma jiro ama uu ka bedeli karo malahan laakiin waa iska fiicnayd in wadamada saaxiibka xaal wareystaan soo bandhigada wadamadaas iyo fikradaha in la mideeyo wax wanaagsan waay waxaa laakiin ka fiicnayd in xoogaa yar laakiin waxaa sidaan wareysyada akrinaya waxaa xoogaa yar argagax dareema israa'iil maadaama xamaas la wacay marka taas xoogaa faa'iidooyinka waa lagu dari karaa laakiin wax kaleoo hadda oo faa'iidooyin la taaban karo malmuus ururadii kalena waa laga tagay malmuus oo la taaban karo oo shirkan maadaama cudurka wadamada uu heeyay aan la wacin ani isma dhahay wadamada caalamka islaamka waxaa horyaala in ay dhaqaajiyaan ururka midooda islaamka ururkan kaashiga islaamka in wax laga bedela qorshihiisa ayagoo midaysa laakiin haddii shan dowladood kasta meel inta galaan qol isku soo xiraan ay yidhaahdaan iskaashigan samaysanayna waxay kiisii burburo tafakuk iyo khilaaf kii yaraa inuu sii burburo oo xataa al aqal aan uga baranay inuu tow shiro bayaanaad uu soo saaro al aqal waa sidaas intii yareed xataa ilay tafakuk ku dhacdo ee kasii kala tagto sida haddaba dad analyzers ay sii bilaabeen inay dhahaan wadamada islaamka qaarkood shaqa iskuma lahan waa dhowr garab waxaa hogaaminaya dowlad hebelaayo garab hadaba waa bilaabatay in la dhaho analyskaas lasoo saaro aad iyo aad umahadsan tahay ustaa cabdulaahi sheekh maxamuud galweyne oo barnaamijka dunida muslimka igala qayb galay aqoonyahan soomaaliya islamarkaana siyaasi ah barnaamijkana aalaaba nala falanqeeyo guud ahaanna daawadayaal barnaamijkii dunida muslimka oo todobaadkan ayna kaga hadlaynay iskaashiga amaba kulankii ka dhacay kuwalambuur ee dalka maleysiya ayaan intaa kusoo afmeerinaa inta barnaamijkan mid lamid aan dib hawada ugu kulmayno daawadayaal waxaa idin kaga tegayaa sida ay nabadgeliyo wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh